كلن كان عاش شرفته ومدحوناه قرنك الصومالي لأن مدنى أحمد محمد محمود سلاني إيه مرودي سأمن ورشيخ محمد شردة أي أسميان كنا مع موسين وفتك كسعودي دلك أي ندرس كنهاي إيه صومالي إيه كقب قادن إيه قرمت كأبارا إيه دلك كتشرا أي كقب صومي قصر مدحويدا صومالي لان كسو مدحوناه صومالي لان أي كلاقب قرين مدحونا كوغيان كصومالي لان مدنى عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي قدومي حسب قتلت دلك أي كلمية أنا مشرح مدحوينة حسب قاسي حبنا كترسان قلها وزيرة إيا مسؤولين كالدوان أو كغيب قلي كلان قاسي عسومدن ومدحوينة سومالان أسمي وفتغان كسودي دالك سوماليا أيا كاكوبنا اللبية طوان حبنود أو يسوغة شري سلادين علماء أو دين قناساتو حاوين إيا أرادة بلشادة رايدكا إيا كاكيرا دالك سوماليا كواسو داغل عقيد أردن هال مليان أو دولار كغيب قاتي حالات أبارها شيخ حسن عبد السلام ايا وفتغا سيدرين سيي دالك سومالي لان ايا ديمقراطية دا قونكا ايا كهانا قادي يساقو تصالاو سو قادي مدحوين احمد محمد سيلاني او وفتغا سو او شاقي انو سيديات العدو كغتاقي دورشا او ترتمي مدحتين مدى دالكا وسيرك وزارة الدين تيوغابتا سومالي لان شيخ خليل عبد الله احمد ايا او غورين هالكا سيكا هالي فرحاد دا سينو تي رونتي انو رونتي كسو دوينو maamuska u sareeyay ee isu sameeyo aynu ku sameeyneena waxaan rajaynayaa ee wixii kala kulmeen dalka Soomaaliland dhibaatooyii ay ka maqleen ama ay ka arkeen shaashadaha ee TV-yada caalamiga ama maxalliga ah runtii ay aad iyo aad u la yaabeen iyadoo ay dhinac ka tahay ee dadkay ku arkeen dad maatay ka soo murugoodeen baahida taala meeshaas yadda baa saaysata xubna kala duwan oo ku hadlaya magaca waftigaasi ayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland ba uga mahadceliyay sida ay dalka ugu soo dhaweeyeen waxaana ku hanbaliyeen nabadgelyada buuxda iyo dimuqraadiyada la taaban karo ee dalka Soomaaliland ka jirta waxa kale oo rabnaa inaan ku amaano Soomaaliland ama dawladda Soomaaliland ee dadka shaday oo runtii wanaag ku heshiyay shacabka ruusadii saaday tahay iyo haday dawladda tahay madaxweynu u sareeyo inta badad wanaaga u socdo xaqiisa oo maaragtay istaraatiijiyad fiican helay inay yihiin ayadana waa ku amaaneyna anaguna waxaan isku dayeen habid ilaahay kariin aan ra'yi ka qaadano meeshaan risaala kala tagno waxaan idin ku hanbaliyeen war xaqaana ku oga inta markaan arkayna qumaati igu muuqatay midnimada idinka muuqata هذا النقل الله ما ذا حدي الدولة ده رقم كي علماء الدين كي جن عصت هذه قيبه شرائح الشعب قيبه دن شعبك وفرك ليا واحد كقول ستين واتاس واحد أمنك كوهشان وحيا لها كقول ستين وح كم إذا صار مقشيس نهاي أنا كوك أنا عصنا هاي أمنك أن لقها لينن أو أيضا كليا أن لقها لينن شعبي يا أيضا كي بس اسكو مدأ ay u shaqeynayaan oo damiir wadaninimo ay muujinayaan qofkii soo gala waa in la dabagalo la sheego ciidanka loo geeyo walaalahay Soomaaliland taasna waan ku amaanaya mudane maxamuud xaashi cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland ayaa codar ku sheegay in kala go'a Soomaaliland iyo Soomaaliya aanu macnaheedu ahayn in dawladda Soomaaliland iyo shacabigeedu ay naceb tahay dalka Soomaaliya Soomaalidu waxba kama qabno walaalaya Soomaalinimadu maaha wax salka ku haya siyaasad dal la wadaago iyo dowlad la wada yeesho waa wax ka gudweyn Soomaalinimadu waa qowmiyad iyo isir iyo af lagu hadlo hadii Soomaali wax la kala tagtay oo qaran Soomaaliyeed jiray 25 sano ka hor aynu dal ahayn isku dowlada isku xuduuda dhibaato badan Soomaali dhex martay inuu kala tashanay oo wax gaar aanu samaysanay macnaheedu maaha naayib iyo cuqdada iyo colaadna galay laakiin dambaanu bidnay waxa maanta aanu itibsanay ee aan noogu timaade waxa weeye walaalayaal way noo kala suntatay waxaanu bulsho bisil oo dib badan soo martay marka walaalayaal halkana colaad iyo ciil qab ma yaalo dad walaalabayna laakiin de weyn waanu kala tashanay waynu kala tashanay walaalayaal madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanya ayaa waftigaasi uga mahadceliyay
دوركا اي كعيارين حالادا اباريد ايه كاشرت سومالي لان جمهوريادا سومالي لان ايه سومالي انا ايهين لبدل اوچارا وليان شرفت له اولا اياه مرتد نوغي ادي اد بالي يسو دورينا اد بالي يكون مهد علينا سيلة قرمتك اد كسواقب كشير اباراها ان شاء الله تعالى الى وحر جيرنا الى هو دباتر اينا قرارة ملك ستيري تشوقنو ادي اد بالي يكون مهد علينا سيلة شرفت هي قيمة لا اد مرر بقرمتك اول سواقب كشير تدور على رسال الله شيغي ان كلا قرانو لكن تدور الشراء ورشقين يسوق ايانونا هاي تاسا وحينو تلسا وحنا ينوعا ان اسكوا قبنو ان سقارنو ان الهي لك عشرنو ان ورشقيتنا يلالنو هذه ادباء مسي مدحونا سومالان ايا وفتقا سكوما موسي هذي ذا كالدوان هالكا اي مروضا مدحونا اشي مريضا سومالان اي يدونا اي هذي ذا قدون سيسي حمني هاوينكا ها اي وفتقا سيلا سعودي دولاد سومالان ايا شعب قيادا ايا دالكا سوماليا اوغر مدي ماركي ابارتو اي كودو فتاي سندكو ماركو اها لابدي كون ايا كوبية طبانكي iyadoo xukuumadda Soomaaliland iyo shacabkeedu ay dalka Soomaaliya waqtigaasi ay u muujiyeen gargaar bini'aadamnimo isla markaana ay doorkooda ka ciyaareen xaaladii abaareed ee waqtigaasi ka taagnayd dalka Soomaaliya Ahmed Saki Daair Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishanka qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa